ريزو وزارة حكومة دا فدرال كه سوماليا مدني حسن علي خيره ايا قدومية كلان كه قدي هوساد كه قلها وزيره دا دولة دا فدرال كه سوماليا رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا مدني حسن علي خيره ايا قدومي كلان كا قدي هوساد كا قولها وزيرا دا اي توب تا سياسة دلودن يهي كاس او لغاها اللي قرشاها سند كلابا كونساقالي يطبانا كلان كا وقايب كاها كلان مال حريرا او رئيس الوزراء هلي يلين يي افر تطوبو دا لو تشانقوين يو شاقا مالميت كا دولد دا ايا او تشيدا ديسو او قوين وحايا هاي دا ان لايس لقر توشاقوين كو ايا لا تمنان تا kuwa ugu mudnaanta badan ee la doonayo in sanadkan gudihiisa la fuliyo hadafku weyn oo ay maanta fadhigii wasaaraha la yeeshay wasiirada kala duwan ka madaxda wasaaradaha ka tirsan amniga iyo cadaaladda waxay ahayd in isla arko isla fiiriyo qorshaha labada sano soo socota ay dowladda muhiimadda saareyso lana kala saaro waxay yiraahaan priority of the priorities ama muhiimadda ugu mudnaan badan sanadkan soo socda oo 2019-ka iyo waxyaalaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada isku gartaan inay tahay in lasoo dharaan u baahan marka wasiir walba wuxuu la yimid annagoo istusinaynay ama isu barbardhigaynay waxa annaga xafiis ahaan noo yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxa xafiiskooda yaalla inaan isku mawduuc nahay isku baalna ka nahay meesha loo socdo marka waxay ahayd un isla afgarasho oo aan ku talagalayno waxyaalaha aan rabin inaan fulino sanadkan haduu ilaa raali ka yahay maanta waxaan sameynay wasiirada sidaan sheegay wasaaradaha ku jira amniga iyo cadaaladda berito iyo saa dambe ayagana waxaa lala kulmi doonaa wasaaradaha ama wasiirada ka mid ah gudahoosaadka siyaasadda loo dhan yahay kadibna gudoosaadka wasaaradaha ka tirsan ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha kadibna waxaa lala shiri doonaa wasiirada ka tirsan gudoosaadka horumarinta arrimaha bulshada marka isla xisaabtanka saan u naqaanay oo u sameyn jirnay oo wasiirada lagu ciyaaray waxaan u bedelnay inaan ku saleyno tubihii ay dowladdu ku dhisneyd marka tubihiiba sida ay isu wataanba wasiirada loogu yeero si ay u aragno picture ka weyn ama musawir ka weyn oo meesha loo socdo dowladalka daraadaya ra-iisul wasaare khayre waxa uu sidoo oo kale gudoomiyey tubta amniga cadaaladda waxa uuna sidaasi la mid ah la kulmayaa tubaha horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada si iyana ra-iisul wasaaraha ugu soo gudbiyaana qorshaha hawleedka 2019 dhibaan cismaan cali telefishan kariyal hargeysa